dowladda Mareykanka ayaa amar duul dhigtay hoggaamiyeyaasha dalka Soomaaliya waxaana lagu amray in aysan ka bixi karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ilaa ay heshiiska gaarayaan doorashada soo socota ee dalka Soomaaliya. Warka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya sida Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe, madaxweynaha Galmudug Galmudugisteed Axmed Cabdikaariyo Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen aysan ka bixi karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ilaa ay heshiis ka gaarayaan arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Warkan ayaa lagu yidhi dadka Soomaaliyeed waxa ay doonayaan in dalka Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo hadda, mana laga yeeli doono hoggaamiyeyaasha kale ah Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe, Axmed Cabdikaariyo Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen in ay ka tagaan magaalada Muqdisho ilaa go'aan iyo heshiis ay ka gaarayaan arrimaha doorashooyinka, mana la ogolaan doono in mar kale arrintaasi ay fashilmato ama mana la ogolaan doono wax kale oo aan ka ahayn in heshiis ay gaaraan. Amarkan ka soo baxay dowladda Mareykanka ayaa waxa uu imaanayaa xilli madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay in maalinta berri ah la iskugu yimaado shir looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka, waxaana taasi ka horreysay warqad ka soo baxday dhinaca madaxda dowladda Mareykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo lagu amray in doorashada Soomaaliya aysan mar kale dib u dhicin xilligaana loo baahan ee doorasho dhacdo. Dowladda Mareykanka ayaa hadda waxay u muuqataa inay cadaadis saarayso madaxda Soomaaliya oo muddo dheer uu soo jiitamayay in ay heshiis rasmi ka gaaraan arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Amarkan ayaa waxaa la ogeyn tallaabada xigta ay qaadi doonaan dowladda Mareykanka haddii ay ku guuldareystaan dhinacyadu in ay heshiis ka gaaraan arrintaasi oo magaalada Muqdisho ay heshiiskaasi ku gaari waayaan. Lama hubo in heshiiska ay dhinac ka noqon doonaan dhinacyada beesha caalamka oo ay soo fariisan doonaan kursiga, balse ilaa iyo hadda dadaalada socda ayaa waxaa wada ergega qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya.